شير جرايد او ماته مغالده هرغيسه اي سي ودا جير او غو ودا قبتين مسؤولين كترسن حزبغا معارض كاي ودن ايا كو ايديي مارياها وكالده بيه مغالده هرغيسه انو حبسغا او تخاوي مسؤول كترسن حزبغا ودن او قابل سنا دغمده دار السلام ييدو دين حوقوي كغه بيغن مغالده هرغيسه كدي مركه شيغين مسؤول كاسو دريس يا علامات استانتا او حزبغا سو دوني انو غارسيو تاغيرياش حزبغا كو دقن دغمده دار السلام وكور جوجسدي ماريها وكالده بيه مغالده هرغيسا وحان شيغيا بيشا سيدي ديدي ان انن كا ماريها او كو خري انن تاغيرسن حسبغا وداني او كو خري دار سبورتي او انمو عيارتوي انو سيناي ان ويري لغما بحين كرو ماشا سياني اي حرانت هدبا وحي سويدين لي انان كا سيد اللي اوغيا هاي مغالا ده هرغي سوي بيالا ده هاي وحي سويدين لي انان كينو سياسي نوغضي وحس بيغا كلمية او شغي اونو بيهي دادكي اي اهرادين يهين وحان او شغي نابلشادة رير هرغي سا اما سومالي لين دولة ده كلمية iya xisbigeedu iyagu waxba u kala saarmayno way saaran yiin in aanay bulshadu wixii ay lagu doortay aanay ka shaqeynin ee ay ka shaqeeyaan inay dadka caburiyaan taana adeer afweena laga diiday ee maxamed cali la yiraahdo waxan leeyahay adeer dadka u shaqeeyo beebabka u shaqeeyo dadku biyay doonayaan hawlaha aad ku jirta ka bax waa gabaabsi doorashadii laba bilood ba ka haray waxaan ku leeyahay oo ku leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba ka baxo hawshaada qabso waa xisbi qaran waxaad tiri wuxuu keenay khamri buu keenay macalanka wadanima maanta khamri noqday hal isweydiiyo jawaabta waxa la weydiinayaa shacabka Soomaaliland waxaan kuu sheegayaa ninka maareeya wakaaladda biyaha inankaad cadaalad darrada ku xidhay ee inanka taliyaha la hadashay ee si yar isla weyn baan u la hadalay ee odayaan aan u dirnay ee shalayntu bata ka baxay haddana xukuumadda daba cisho ku xukumeen rumaan ednayn cidna rais bari mayso wax la inaadeer kuwada meesa sidan aakhira la tagaya waa la xisaabin doonaa war ilaahay ka baq oo ummadaada u baq oo inaan dhalinyaro abaatee mustaqbalkaaga siyaasadeed u baq oo maalin aan ma tahayn baa iman doontee kadaad xadigan leeyahay degmadaada haddaad ka dhigtay degmo koota ah oo aanay cid soo geli karin waa lagu la degayay degmada waana la soo gelayaa waana la soo deynayaa inanka saa ugu dhaqsaa badan la waxaan leeyahay xukuumadda faraha looga qaado fikirkiisa iyo xorriyadiisa aad kuma hayso dhinaca kalena maareeyaha wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa Maxamed Cali Daarodo oo aan wax ka weydiinay deemahaasi loo soo jeediyay kasta uu ka gaabsaday in warbaahinta la hadlo haddana waxa uu sheegay in ay arrintaasi jirto isla markaana ciidamada amaanka ee ku sugan deegaanka Geedeble waqooyiga magaalada Hargeysa ay mas'uulkaasi ka tirsan xisbiga wadani xabsiga u taxaabeen kadib markii olole ka bilaabay deegaanka Geedeble oo hadda ka socda mashruuca biyo ballaarinta ee magaalada Hargeysa isla markaana ciidamada amaanka halkaasi ku sugan ay markii dambe sii daayeen isagoo sidoo kalena maareeyaha wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa waasto ka xariiqay in aanay uga dulqaadanayn in saddexda xisbi qaran ay kaambiin ama olole ka dhex sameeyaan deegaankaasi uu ka socda mashruuca biyo ballaarinta ee caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Abdullahi Fantastic Sab TV Hargeysa.